xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland ayaa maanta soo gabagabeeyay akis waxyaabaha maanka dooriya oo muddo baaritaan ku hayeen. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland ayaa muddo ku guda jiray abaarista kiiskan oo la soo qabtay 29kii bishii Abriil oo intaas baaristiisu socotay iyadoona xeer ilaalintu ay u gudbin doonto laamaha kale ay quseyso. Faaruq Maxamed Cartan, xoghayaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland, ayaa ka warbixiyay kiiskan iyo marxaladihii uu soo maray. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، حفيز كا حريلاليها جود إن دولت قلت كتشوبلان ما أنت يتعرف ضد تهاي تضوي توان كبشة شنار لبكون لاتني سدح ذا وحوسو جب جبيي كيس قمري يحششة قمري كصورن لحدن يسجال دلو أو سوقش داي هانتي جوز يا مور كابتن مورغان يحشش 2.5 كيلومتر كيلوغرام في الدنبيات كان يوحو دعاي بشي لصودا في لغاتانيا ساقال كادي وحو حفيزكا حريلاليها قود دولة قودتكا تشوبالان واه مدحا بارست الدنبيادا اسلامر كان لغوشا قينا يا اوامير تيسا مانتا بو سوق بقبي سوحونا اوقود بندونا لاماها اي قوسيسو سيدا محكمة دا كيس كاني وكيس كوساب سن ماندوري ماندوريها وحينو اوقنها انو كميدي هاي وحيالها اوقوا وين kuwaasoo dalkayagu xaqiiqatan in waa misna inay yahay kuwa ugu saameynta badan jira waxaana lagu tilmaamay inuu yahay umul fawaahish maxay leey maandooriyaha wuxuu la dagaalamaa waxa tahay aqliga aqliga iyo maskaxda inuu aaminsanahay inay yihiin waxa ugu wanaagsan iyo waxa ugu muhiimsan qofka bilaadanka waxa ugu muhiimsan waxa la dagaalamay waxaynu u aqoonsanayna inuu yahay waxa ugu khatarsan ee bulshada marka dhibaatooyinka ku haya kiiskani gabagabeyntiisa maanta waxa uu soo dhamaaday xafiiska xeeraliyaha guud oo ku qancay si waafaqsan qodobka 70aad xafiiska xeeraliyaha guud markay soo gaaraan gumgaarada ka imaanaya laamaha baarista qaybahooda kala duwan haddii tahay dambi fududna uu ka yimaado saldhigada haddii tahay dambi culusna uu ka yimaado CID-da xafiiska xeeraliyaha guud wuxuu ku qancay gumgaarkii loo soo gudbiyay gumgaarkaas oo si dhow iyo si fog labadaba xeeraliyaha guud ula socday waxaana u gudbinaynaa insha Allah bin ilaah kariim maxkamadda awoodda u leh qaadka garnaqsada kiiskaas ayadoo aan insha Allah rajaynayno isbuucyada soo socda gudahooda in kiiskaasi muddeyntiisa iyo fadhiyadiisa kala duwanba aanu yeelan doono. Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, Jubaland TV, Kismaayo.